kulankan ayaa ka dhacay safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana isugu yimid xubno ka kala socday jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ganacsiga ku leh gudaha waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaana lagu casuumay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyana ka qayb galay kulankaas. Waxaana looga hadlay inta uu socday kulanka sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee gudaha waddankaasi Koonfur Afrika ka shaqeeya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankaasi. Waxaana inta uu socday sidaasi oo kale diiradda lagu saaray sidii loo taageeri lahaa dowladda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay kulanka ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in kulankaasi uu ahaa kulan lagu casuumay, isla markaana ay ka barteen waxyaabo badan. Soomaalida halkaasi ku dhaqanna ay yihiin kuwa aad isugu xiran, daneynayana dowladnimada Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay kulanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in si diiran loogu soo dhaweeyey gudaha dalkaasi, gaar ahaana safaaradda Soomaaliyeed ay ku leedahay gudaha waddankaasi Koonfur Afrika. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo sii hadlay ayaa sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee gudaha waddankaasi Koonfur Afrika ku sugan inay taageeraan mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee waddankaasi. Ulajeedku wuxuu ahaa si guud dalkan maalin walba waxaa ka dhaca crisis iyo dhibaato dadka Soomaaliyeeda ku dhinta oo maaragtay lokeshinada iyo meelaha banaanka lagu dilaa, dhibaatooyin kaleeto amniya ka jira, culaysyo kaloo dalka ka jira iska jira. Marka waxaasoo dhan maadaama innagana aan xildhibaano mar walba halkan kusoo laalaabto nimaadna aan nahay, jaaliyadda iyo safaaradda iyo isku xirnaantooda iyo calaaqadooda hagaajinteedana ay tahay waajib guud oo runtii dee dadka Soomaaliyeed si guud u saaran, safaaradda saaran, annagana aan inaan bogaadino, inaan aragno, inaan warsanno xaaladahooda iyo duruuftooda ay tahay iyadana dee waajibkeenni mid ka mida, maadaama ay dadkeenni Soomaaliyeed halkan ku nool yihiin. Maadaama maalin walba dhibaato, intaan anagu joognay baa intaasoo qofood la dilay oo dhibaatooyin, inkasta oo dadka kale ama wadamada kale u dhashay ama wadankan laftirkiisa u dhashay, dhibaatooyin inta badan ay la wadaagaan dhimashada iyo dilka uu yahay. Laakiin haddana mar walba duruuftaas aa jirtay, marka xaaladahaas iska wareysigeeda iyo ayay u badnayd maaragtay communityga iyo safaaradda kulanka aan la yeelanay si fiican oo noogu soo dhammaaday. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar.